waxaan ku darayaa maanta waxaynu u dabaaldegaynaa lixdan guuradii ka soo wareegtay xiriirka saaxiibtinimo ee soomaaliya, jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo jamhuuriyadda dadka shiinaha. Waa maalin runtii qiimo leh oo aada u qiimo badan. 14-kii December ayuu xiriirku bilowday, ilaa haddana wuxuu socdaa sida ugu fiican. Mashaariicda ugu waaweyn ee maanta soomaaliya ay muraayadda u ah ee infrastructure-ka ah waxaa qayb weyn ka qaatay jamhuuriyadda dadka shiinaha People's Republic of China. Waxaa ka mid ah jidka weyn ee isku xira dalka u dhexeeya 900 kilomitir ee u dhexeeya beledweyne ilaa iyo burco isku xira. Waxaa ka mid ah stadium Muqdisho, waxaa ka mid ah tiyaatarka, waxaa ka mid ah waxyaabaha halbowlayaasha ee infrastructureska ah ee aynu maanta haysanay aynu ka daawanaynay exhibitionka iyo taariikhaha aynu soo marnay. Waxaa ka mid ah mashruuca Faanoole oo ay qarash badan iyo hawl badan Chinese ku geliyeen. Waxaa ka mid ah mashaariicda ay Jowhar ka sameeyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa Chinese-ka iyo taariikhdooda. Lixdan guuro lagu faa'iiday bay ahayd. Waxaanu rajayn doonaa sidaanu waraaqaha ku saxiixnay lixdan guuro kale, 120 guuro kale, xiriir kale oo waara oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dadka Shiinaha. Waa mahadsantihiin. Long life relationship, long life friendship. Thank you.